geeriyoon doonaa. Laakiin ummadani way kugu ag dulman tahay, saan arkayna anagu dulmi xoog leh yaad ku haysaa. Ilaa hadda kamaadan joojin shalay. Waxaan arkayna banaanbax baan banaanbax aanayn leh Soomaali baan nahay, oo Soomaali baan nahay maan ciise nahay ma iska tiraadina wataasa bayaan noqon arrinkana cajiib nagu noqda ka waran. Soomaali baan war ciise nahay ma iska tiraadina awal bay leen Soomaali baan nahay sheegan jirin awal miniga Soomaali sheegan jirin weligaa sokad ciise nahay ciise nahay una dur jirteen ciise nimadii uu ku fadhiya ha. Laakiin ummadda Soomaalida aad sheeganaysa waxa kaaga dhow canfar haddaad runta doonaysa. Soomaalida aad isku nanabaysid ee Soomaalida annahay aad leedahay canfar baa kaaga dhow, ood wad la degan tahay, oo jaa maaragtay aad walaala tahay. Laakiin Soomaalida aad maanta sheeganaysa wax kaaga cadma leh. Laakiin Soomaali maxaa loo rabaa maanta? Waan ognahay waxa loo rabo. Waa dhul canfareyn lagu qaato, ha dhul canfareyn la yidhaahdo, waa dhul maaragtay ciise leeyahay la yidhaahdo yaa la rabaa. Soomaalida runa ka moodi, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, waxa runa moodi. Awrka lagu kacsanay, haataa awrka lagu kacsanaya. Laakiin canfari way socotay maanta. Canfaritii hore u aamusnayd ma aha canfari maanta, waxa weeyaan tu maaragtay iswadoog runta haddaad doonaysa, haddii runta laguu sheeg weyaan canfartu la siri karayana maaha maanta, sinaba looma siri karay. Laakiin aniga waxaa ila yaabka iga dhigay ee ilaa maanta aan ka fikiro war caawe ra-iisul wasaaraha la sheegay miyuuna awood lahayn, war ministerka la sheegay canfar miyuuna awood lahayn, war koroneelka canfartu miyuuna awood lahayn. Xagu awooddeed ilaahay halkuu mariyay ilaahay, iyagoo halkaa jooga iyo halkaa laga leeyahay war u dira rasaasta. Rasaasta yaa lagu leenayaa? Waxa lagu leenayaa waa canfar yaa lagu leenaya? Miyaynan hadli karayn oyna odhanayn warhe annagaana halkan joognay waa sidee? Miyaad annaga naarkayn? Oo yar unu xishado qof dacwad maxkamad in la keeno sow ma ahayn. Aawe, kii maxkamadda keen lah? Kii odhan lahaa Xasan Tarbees maanta ha la maxkamadeeyo oo maxkamadda ha la keeno caraaw? Minister canfareed awooddaasuna lahayn. Ministerka canfartu awooda male, dibiteega canfartu awooda male, koroneelka canfartu awooda male, ra-iisul wasaare canfartu awooda male. War adeer baasho haday bakti noqotay adeer waa sidee? Haddii la dhimanayana dhareer kale iska dugaaye Soomaali waxay jiraa, war haddii la dhimanayana dhareer kale iska dugaa bay jiraa. Maxaad minister ka tagtaada waxaad waxba adan ka qaban karay? Magacee ummadda canfareed ee afarta gobol degan aad ku fadhid, war in yar wax isu yeela niyow bale siira qanjiiriya yaaqi naftaada kulkaad qanjiirisid waa dareentaa. Anu waxaan leeyahay mas-uuliinta canfareed ee meesha fadhidaay, war adeer yaal sidan si kale u bedela, war dad dhiig la noqda, dad dadkooda u taagan noqda, dad dadkooda u hadla noqda, dad dadkooda dhibta soo gaadha ka dhibaatooda noqda. Ha noqonina wax biyo lagu shubto kolo laga shubto, ma dheri baa tihin inigu? Dheriga kolo wax lagu shubaa kolo laga shubaa, ma dherigaasaa tihin? Ha noqonina qof lagu shubta lagana shubto, dad dadkooda u taagan noqda, dad mas-uul. Haddii aad noqoto war canfar hadday jirin yaa mas-uul kaa dhigilaa? Ummadda canfar hadday maanta jirin yaa mas-uul kaa dhigilaa? Cidi kaama dhigteen? Laakiin sharafta aad ummaddaastaa sharaftaa kuu yeeshay, sharafta ummadda ay kuu yeeshay ha ku ciyaarin iyadana sharaf u yeela. Rabitaanka ummadda canfareed dhex soco oo ogsoonow, la sheekayso ummaddaada canfartaa, ma la sheekaysto dhalinyarada canfartaa? Ma maxaa jira dhe dhibka jira haddaada furi karayna? Dee aayar iska dhig meesha oo wax jiraa war canfarey awood malihiye dee naga daaya baashan, waa feeg baashan oo iskaga tag. Kolka ummadda canfareed kuma soo eegaysa hadii wiilka yagi waxbu arkay runbuu sheegay waxay odhanaysaa no. Xagga ka soo galbala Zainab Cali, xagga dhinaca shiga soo gal, laba dhinac waa ku jira, dhinaca shiga soo gal Zainab Cali.
iyo cumar oo labada dhinac xagga dhinaca jirsho ka soo gala laba dhinac baa ku jira dhinac waa kombuyuutar mise kombuyuutarkaas ka xidhaaba kombuyuutarkaaba iska xidhayaa sug kombuyuutarkaa sheer garaynayaa sug kani kombuyuutarkaa xidhayaa sug waka xaggana xagga kalaa ku jira iska dhaaf dhinacana hadde xaggana iska arkaynaa insha allah hadde tole waxa weeye haddii aadan awood u lahayn inaad dadkaaga aad maaragtay difaacdid inaad dadkaaga u hadashid inaad dadkaaga dhibkooda dhibkooda dhibka aad ka reebtid haddii aadan karayn inaad mas-uuliinta mas-uulnimadaada aad sheeganaysid aad tiraahay tani mas-uulnimo ma aha fiican war masheekha wax ragga ku jiray canfar masheekho kudhaata wax nafle ku jiray ila sheekh waan ogeyn haliib waa kaasi allah yirxamu sheekha waa kay kari waayeen berigii furuudda way kari waayeen dhinac kastay ka mareen sheekha wuxuu ahaa nin ummadda canfareed waxa danihiisa oo dhan ka horreysiya danaha ummadda canfareed kolka masheekha dabadii ma jiraan ma jira ma oran karayna way jiraan kulli way hadlayiinuni laakiin sheekh muxuu ahaa nin aanan ma aragtay in yara gabaad lahay uun ka gabanayn wax buu ahaa runta aan ka gabanayn ummadda canfarna ma aragtay ka hormariya danihiisa oo dhan buu ahaa anu sheekha waan aqaana si fiican baan u aqaana sheekha jaar baan ahayn waan la sheekaysan jiray sheekha si fiican baan u aqaana allah yirxamu ilaah u naxariisto inamadiisina dee kolley meelaha way joogaan kolley laakiin aan waxaan leeyahay mas-uuliinta canfareed war adeer riyaal naftani mar bay dhimataa laba jeer lama dhinto dadkiina ha ka dhigina riciyad inay noqdaan ha ka dhigina dadkiina ha ka dhigina dad aan waxba ah wax laga soo qaada aan ahayn ha ka dhigina isu istaaga ummadda canfareed rabitaankeeda isu istaaga ma aha rabitaankiina rabitaanka ummadda canfareed war annagoona canfarayn baa arkayna dhibka canfareed arkayna oo noo muuqda lacagtu berri bay dhammaan lacagtu ma raagayso lacagtu berri bay dhammaanaysaa laakiin bani aadanimadaadu iyo taariikhdaadu ma dhammaanayso maxaa maanta axmediin loo xasuustaa axmediin mar hore u dhintay allah yarxamu laakiin ilaa maanta maxaa loo xasuustaa naga naga maxamed cabdallah akam naga axmediini maxaa loo xasuustaa ilaa maanta waa nin dhintay waa tegey sheekho maxaa loo xasuustaa ilaa maanta waa nin dhintay oo tegey allah yarxamu boofde ummadooda iyay maaragtay rabitaanka ummadooda iyay mar kastaba ay danahooda ka hormarinaya laakiin maanta dibitee baa layga dhigay minister baa layga dhigay halkaasaan dhex fadhiisanayaa canfar ma hadli karto canfar biyo ma heli karto canfar milix ma heli karto bariiskii canfarta wuxuu noqday kotorbaan canfar waa la tooganayaa waa qaruurad baa naxagatay dhaca rasaasta ma rasaas baan odhanayna qaruurad baa naxagtay ilaa ka cabsado war bal waxaan ayaga war ma rasaas baan idhaa qaruurad baa ixagatay bal ukaadiyo aaweyse kii canfareed ee odhan lahaa war dadkan yaa rasaaseeyey kii rasaaseeyey iisoo xidh odhan lahaa aw ila baashu xuniyey iyo aqli bay doontee dibitee canfareed oo odhan kara war dadka iyagii ninkii rasaasta ku dhuftay iisoo xidha maxkamad ii keena odhan lahaa caraawe ma jiro adoono meesha ku maqayin lacagta way naga dhammaan berri anruntaan nin sheegi ministarada canfareed dibiteyada canfareed ra-iisul wasaaraha canfareed hadda si fiican u dhegaysta way niga dhammaan lacagtaasi waxaanad noqon doonaa dameer daalay baad noqon doontiin aan runtaa nin sheeg dameerku markuu daalana waraabaa iska leh hilibkiisa haddaad maanta odhan weyday war dadkii canfareed dadkii rasaaseeyey maxkamada ii keena aad odhan weyday ood xeer la tiigsan weyday de maxaad canfar u qaban bushit canfar maxaad u qaban maalin aad canfarta la tooganayo maxaad u qaban dee ukaadiyo uba hadli karayn bal ukaadiyo uba hadli karaynba odhanayn war maxaa canfar lagu rasaaseeyey sababta rasaasta keentay maxay tahay
intaasoo keliya aan odhan karayn dee muxuu minister ka yahay, muxuu ra-iisul wasaare ka yahay, muxuu yahay dee he is nothing. haaway dee ma aakhir aad u noqon canfar aad wax u noqon adduunka haddaad canfar wax ugu qaban weydid aakhira waxaad ugu qabanaysa bali already you gone waxaad noqonaysaa lafaad noqonaysaa waa lagu xabaalayaa buushid baad noqon laakiin adduunka waa inaad isu istaagtid ummadaada oo tiraahdo war ummadayda waa maxaa khaladka lagu samaynayaay maxaa keenay rasaasta lala dhacay ummadayda maxaa xaqooda loo tuubsanayaa xaggee loo dirayaa rasaasta waxaan oo dhan inaad weydiisid kadib iteegaa loo baahanyay ka ministerka loo baahanyay ka ma aragtay ra-iisul wasaaraha sheeganaya inay ay ka hadlaan oo bannaanka soo dhigaan bay walaalkii loo xiryo bay tiraa soomaalidu aadna soo qoyso iniga hadda biyii baa laydiin soo sidaa waa wasiirada canfarta iyo ministerada canfarta iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha canfarta biyihii baa laydiin soo sidaa walaalihii waa loo xiiraye laakiin iniga biyihii baa laynigu soo sidaa laynigu xiiri lahaa waa kaloo ini arimale walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso bay tiraa soomaalidu anaa kuu sheegay dee walaalkii kolka loo xiiro anigana dee waa laii soo sidaa biyaho waa lai xiiri doona walaalkii dabadii baa lai xiiri doona waxaan idleeyahay canfarha rasaasha lagu garo bariisku kootarbaan ha noqdo xoolahooda ha la dhaco wax kasta ha lagu sameeyo laakiin inigaa laynagu soo socnaa waxaad noqon doontaan dameer ka daalay rarkii mar hadduu rarka qaadi waayena waraabaha laga soo xirayn waayey baad noqonaysaa waraabaho cidladaasu ka helaya maxaa qeelqeeya weligii dameerku markuu xoog galaa waa la raranayay markuu xoog yeeshayna de waraabaha loo dhig dasi maanta dad canfar aad la weyday ood odhan weyday war maxaa loo dadkayga loo sheeganaya aad odhan weyday dee ma wax hataba iska yar yaad sa ra-iisul wasaare u noqon yaad minister u noqon yaad dibite u noqon ilaa canfar baad u noqon lahay canfarna dee waa kaadhib taraasi ku dhex jirta xooleedii baa la guranaya maal lacad geeleedii baa maal quraanta la guranaya dadkii rasaasta lagu dhuftaan leh warqarood baa nimuday dhaha yaa allah qarood baan imuday maxaad odhan u odhan weydeen yaase dhakhtar geynayo lama geynayo kii cundhaf ku soo dhaawacmay dhakhtar ku joogaa maxaa scholarship ilan dad ladan baa scholarship qaatay cumarow kii cundhafiyo caddaydu ku soo dhaawacmay dhakhtarka jabuuti waa laga daweeyaa afartii dikil ku dhaawacmatayd waxay lahaday wax daweyy qarood baa nimuday dhaha ordon dhaafan leh balcadaad inta leegta ka waran taasaa canfar u taala laakiin anu waxaan sheegayaa kuwan mas-uuliin baa nahay leh ee canfareed ee meesha isku wada tahay adeerbeen baad isu sheegay haddaad maanta canfar isgarab taagi weydiin ood ummadda canfareedeed rabitaankeeda isgarab taagi weydiin wallaahi been baan anigu axmed bashiir muxuu yidhi dhaha been baad isu sheegaysaan kumana sii waari doontaan iyaguna idinma daynayaan hadduu wadin idaayo ciise idinma daynay arrintaan ii sheeg salaamu calaykum calaykum salaam hay iska waran salaam aad iyo aad waa la fiican yahay dhulkaa nagu kullaadee walaalihii meesha ku jiro dhanna waan salaamaya hay iska waran nabad wallahiwaa kaade waa sidaad sheegaysidii dee wax isbedeleena ma arkeyno arrintu xalkiiun bay ku socotaa dee wax la gumaadayo iyo wax shaqadii laga erinayo bilaa sabab iyo dee waxaayo meydhan unbaan ku jirna axmed bashiirow dadkanaad sheegaysideena yaa wax ay yihiin waxay ka mas-uul yihiin anaku ma arkayno laakiinse ayakiina dhibaato weyn baa haysata anu malayno yaa inkastayna jeclayn yaa wallaahi dee dhinacay wax naga haystaa ma garanayn axmed bashiirow waa mas-uuliintu waa runoo dee dad bay mas-uul ka yihiin waa inay u dabqadaan waa inay u hadlaan laakiinse dee way iska iman cisho ay hadli doonaan annaku horta balhaanisa soo
ururinno annaku bal haan iskeenno bal horta arkaa baan arki doonaa shicibka canfaray horta bal aan maaragtay waa laga arkaa leedahay iyo kulli ma dheere ha ma dheere insha allah iska iman waxaa jira dambiyo maaragtay xeerar la cuskadaa jirta xasan darbees jabuuti isagoo nin jabuutiyaana oo jabuutiya iyuu yidhi war ciisaa rasaasta la gaara rasaasta waxaa lagu leenayay canfar ministerka canfareed ma oran karaa xasan darbees hala ii keena maxkamad ma oran karaa ma hadduu oran karay wax maa laga qaado ma oran karay wax maa laga qaado hadduu oran karayo waxba laga qaadi iminka isaga inankii isaga inaan dacwadeeyey inaan baa cafara malaha baarkeega mooyaan dacwadiisa geliyaan u mareen inankii waaka shaqadiiba kaaba shaqadii laga eriyey sidaanu maqlaya de wallaahi si fiicaninankaa shaqadiiba laga eriyey bilaa sabab bilaa maxay sidaa dan sidaan dadka ka maqlayaa sidaabaan u maleen marka cadaalad la-aanta iyo waxan way iska dhammaan doontaa wax kastaba waqti bay iska leedahay axmed bashiirow wax kastaba waqti bay iska leedahay tallaabadu way iska qoran tahay marka waxa waa waxaan anagu ka seexanay waa waxaan gaali isii tatexay gabakokiyataqaameebay tiraa cafartu waxay ku mahmahda geegu wuxuu kaa cunaa gacantaad adigu fidisay marka waxan oo dhan annakaa iskugu wacan waa waxaan anagu iska seexanay waa waxaan anagu gacanta qabanay meesha dhiganay waa waxanoo dhan waa annakaa iskugu wacan axmed bashiirow marka annaka unbaa iskaga saari doonan annaka unbaa sidaan iskugu soo xirxidhanay annaka unbaa iska saari doonay iminkana afartaa sanadood ninkan annakaa gacan soo qabanayna halkaa dhigaynay annakaa odhanaynay adiga mooyaane wax kaloo kaa fiicanoo ku bedelayo ma jirto annakaa odhanaynay marka dee dhibtii oo dhanna waa annaka waxa la gumaadayo waa annaka waxa haraad loo dilayo waa annaka waxa biyo la-aan loo dilayo waa annaka markaaba casuumadi iyo lacag malyuuna bixinayaan dadka eegayna haraad waa kuwa oba jirkaaniyo la wareegayaan canfarta baadiyaa ma lagu masruufi jiray shalay mid yaroo leefka soo galay wuxuu yidhi xasan guuleed wuxuu nagu masruufi jiray cundhuf iyo cadayto agteeda ilaa adhagaale ilaa somaliland iyuu nagu masruufi jiray kana masruufkii buu naga goostay buu yidhi kolka canfar la arkay la masruufi jiraad umalaynaysaa axmed bashiir aan kuu sheego kanima masruuf waxba muu goosan jaamacali geele dhow iyo soddon sanadood muxuu la fadhiyaa meesha korontada maad garanaysaa kurantada waxaa lagu fadhiyaayee loo dhaqaajin laayahay warsho 100 in ka badan oo rag geerisa jooga ayaa mushaarkooga xaggaa ka qaata looga qaadaa lacag masruufkooga taamaad garanaysaa kuwa Itoobiya waxay mushaar bay qaataan baan maqlay way qaataana waxba lagamuu goynay dadkan dad odhanaya weligaa waxbaaba noo samaysa waxaa noo tartay mooyaan de dad iska dhibaatan oo iska deewo iska jirta inkastoon dee odhanayn waan masruuf baad sheegaysaamaxaa masruufa masruuf weeba dheertahay xoolahogiibaba ammaan u lahayn axmed bashiir maxaa la biil biilmaxaad goolhoogii la dhacaya la gowracanaya la iska cunayo axmed bashiir masruufna hadday iyakii ay sii qaadanayaan baaba la dhacayaayo maxaa masruufaana baadiyaa la baxayaan soo kuwa caskari ka boobayso ee jabaadaad tiina jabaadaad u geenaysi laga khasaarinaya xoolahoogi maxaa masruuf waa masruuf baad sheegaysa intoodiibaba ammaan u laayihiin oo masruuf la siiyo waa kuwan geeli meesha kusoo xidheen qaarna cuneen qaarna maxaaada gaajo ku dileen waa kala meermeeray bal ha cuntiin balaa dhibaad geysatiin bal qofku hadduu geysteen hadduu ishagaajinayo uu khaladkii galayo ka daba tegayo markaan daacabanno oo de wixii naloo magdhabayo dadbaybaa ahaan lahaydba waxba dhan lagaba soo qaadayaba dad baa xaggan ka hadlaya dad baa dhibaataysan waxaas waxaan ku leeyahay waxba waxaad sheegaysaa biile maxaa biil xoolahoogii bay ammaan u laayihiin
xoolihii maxayd ubaqyo ka baxaysa baadiye ma tegi karayo, dhexda baa loo joogsanayaa, waa la boobayaa, waa la cunayaa, xoolahoogii baa la dhacaya, maxaa la siin? Haye, Geerisana, Geerisana biil baa lagu qaataa ilaayo Geerisa. Wallaahi baan kule jaamacani gele meesha wuxuu waxa lagu haysto ee loo dhaadhicinayo tonkiibaa halka 500 in ka badan lacag ku qaadata hay-addii. Mid kale aan ku weydiinayaa, sultaankii maaragtay geeridiisii ayaa tegay dowladda, dowladda Jabuuti waxa tegay, maad garanaysaa? War dowladda Jabuuti dee waxa tegay dee mooyaan tasiirooga waan ka arkayaa anaku maanakaa dad u baahan ambaa jamhuuriyadda maya maya ayaa tegay imika matalan maya matalan imika Ethiopia waxa ka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo maaragtay wasiirka maaliyadda. Anoo ninkan Ismaaciil Cumar kama dhex arkina dee kuwii kale dee ministaraadii way joogeenismaaciil cumar muxuu tegwaa sayruu taga ma ahayn maxaa naga galay anoo iman waayaba maanakaa u baahan bacfar oo dhan baa ku dhannayd maxaasuldaanadu iyo dhan baa joogay cafar oo dhan ma harin maanakaa u baahan hadduu yimaadee haddii kalearintood arrintooda way iska qabsanayaan qofna ugama baahno ayaka maanakaa u baahan iyo yimaadiyo kiima waayaba suldaankii eritrea muu yimid kii eritrea ka eritrea mid baa yimid suldaankii eritrea ma imanayo ilaa intuu isaga jooga wejigiisa ma imanayo kaasi kolka geelan canfarta ee maaragta la urursanayo yaa urursanaya waayo dadka urursanaya dee meeshan dadkan ay askarta leeyihiin meesha dhiganayaan baa urursanaya maxaad waad wixii hadday iyaku ku jirin axmed bashiir qofkii qof waxa geysto laakiin markaad ka qaylada aad dhibad ee tiraahid waxaan baa dhiba igu haysta dadka iga qaaday inaad dadkaa lagaa bedelo maaha kuwan dadkii la saaseeyey lagama dul qaada ninkii waa kaa weli jooga haye xoolihiidadkii rasaasta ku tuuray dadka maxaa maxkamad loo keeni waaya ministarada canfareed mayna dacweyn karan ra-iisul wasaaro ma dacweyn karo ilan qof idinoo dad rasaas ku furay ma dacweyn karo dacweyn karayaaye waxaan ku yidhi midbay dabada ka marayaan ugdhe baan u malay ninkan ugdhe la leeyahay ayuu hoos galay uu yidhi dadka iga qabo sidaan u maqlay sheekada markaas mid unbaa lagaa hoos galayaa kaa unbaa afka ka xidhaya inta kalena waa sidaa waxaa dhacda dee ninkaabuu hoos galaan u malayn ninkaabuu hoos galay ugdhe la leeyahay uu yiriga aamusii maxay ahayd waan xaaliyo dee sidaa baan u malayn nin horuu sidaa u dilayna sidaa unbaa loo aamusiyo magtii la qaatee war imisuu laayo war nin horuu laayo sidaa maxay ahayd magla muxuu u yidhi baad moodaysaa qarad maxaad u odhan weydan waa wuxuu garanayo ninkaniye war imise rabo clandesta ayuu dilay waxaan ku leeyahay markaasi ma aha noo jadiid ma aha mas-uuliyiinta canfartu maxay uga hadli u kahay mas-uuliyiinta canfartu ilan ra-iisul wasaara meesha jooga waa ministaraad jooga maxay uga hadli waayeen ummaddooda ay ugu hadli waayeen odhan waayeen war ninkan falkan geystay maxkamad hala keeno maxay odhan waayeen jawaabata naga yaabisaba axmed bashiir sow aniga kule maxkamad maxaa la keeni kii uu hoos galaa kalaba dadkii shicibkii sii aamusiinaye maxaa maxkamad la keeni ay soo aniga kuu sheegay mid unbuu dabada ka maraya kaaba intii kale hadli lahayd odhan lahayd maxaa uu aamusiinayaaba ay odayaashii waa walaabay iibsanayaan odayaashii wax ka talinaya bay iibsanayaan ad arkaysaa ma aha canfardanba lama iibsanayo canfardanba iibkeedu wuu hadhee ya haddeed canfardanba la iibsano maya anaku hawsha yada waan iska wadanayna axmed bashiir mid kasta wuxuu leeyahay dherigayga yibuu towgira kumoobin buu leeyahay dherigayga iga dhaadhiciyo ya waan haddaad kelmad yidhaa xaggaa baa layga tuuri buu leeyahay ha iska fadhiyaan sidii kadaradii gidaarka anoo sudhnaadaan waxba maaha anaku hawsha yada waan iska wadanaynaa markaas oo dhamaysano bal markaa waxay yidhaahay baan arki doonaa tanku aad iyo aad baa umaadsanta walaasha Zainaba aad iyo aad baa umaadsan tahay imikaba maanta maxkamadda idan macalina oo waar jaamacteena imise rag uu eriyey oo ay ma yidhaaheen muxuu ku eriyey raggan raggii
oo maxay hadda xaasas iminka maantadanba inaanba tribunaalka la marinayay oo macalin ahaa oo bilaa sabab sabab lagu eryana jirin caruur buu leeyahay xaas buu leeyahay bal ayaku inta isagu mushaarka qaato ayaku kaafee bay ku cabbaan maalin kuraata ayay kaafee ku cabbaan axmed bashiir oo 100 kilo isagu ubadka iyo maxay hadeen masruufka dhan ku hayo ya ayaka waa kaafee quraata bal qofkaabay hadda hadaha joojiyaan waxaa jira maxaa sharci baa jira qofka mushaarka nus baa la siiyaa ilaayo inta arrintiisa la falayo dala daba socon waxaan ku yidhi wax qof lacag laga xidhoo la blokeyna xaggaa lagu tuurayoon weli halkee ka dhacday uu sharcina jirin uu maxkamad qofkii uu marin oo waxbana jirin maanta uu maraya maanta dhamaan xaddaa laga yidhi marka anaku waxaan leenahay waxa gumaadka waxaanaynagu wadaan baa ha iska wataan laakiin masaakiintan ay galaafanayaan ee sida bilaa dhibta bilaa waxba geysa loo erinayo ee qoloqolo qofkii meesha lasoo dhigayba dee ka wata taa ha naga joojiyaan masaakiintan ay qoraar kale ee ubad kale ee ubadkooga salaayo ku intaa kaafee bay ku cabbaane ya isagu raasan intaa uu ku masruufayayaku waa kaafeegooga aad iyo aad ma insha allah iska dhamaan waxaan oo dhan axmed bashiiro way iska dhamaan insha allah insha allah insha allah way dhamaan tirin karayno oo soo koobi karayno maaha waxaan la haysata aad iyo aad laakiinse inta aanu samirnay waanu samirnay intaan aamusi kari lahayn waanu aamusnay laakiin maanta xaqayaga qofna noogama hadhayno waxayagana qofna uma daba fadhiisanayno kamana daalayno waan iska wadanayna ku arrintayada insha allah insha allah waxaan leenahay guul iyo gobonimo ummadda canfareed ummadda canfareed way guuleysan doontaa aad iyo aad baa umadsanta walaashi zaynab aad iyo aad baa umadsanta insha allah aya xaadi soo qabo hay xaadi maxaadi haysaa anagu waxaan leenahay dhibkaan arkayna umaa ka sheegana wax kale kama sheegan dhibka muuqda ee canfar lagu hayo ee muslimnimo la sheeganayo ee laleeyahay muslimnimadu waa been haddaad walaalkaa dulmidi muslimaa tahay ma jirto cumar waan kusoo qabanaya kolka muslimnimadu ma aha walaalkaa dulmi walaalkaa xoolihiisa xun saa doonta ka yeel ma aha muslimadaas hay asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan sugi inaad hadalkaaga dhamaysatid ma dhamaysatay axmed waxaa waan dhamaysan ok anigu wax badan ma hadlay kulleyn shaqaalan ku jiraa waxaan u sheegayaa mataqaanaa wax badan bay i sheegtay hadda zaynaba oo runteed ah oo lagu hayo dulmigaasoo dhan anyway iminka waxaasoo dhan way soo dhammaadeen wax yar ba haray ma fahamtay wixii badnaaba cafaday soo sabraysay iminkana waa iska gabagabo ma fahamtay anagu halkan wacan baan samaynaa anagu ma faano waxan baan samaynaynaayo buuraan soo dejinaayo dadkaan dilnaayo waxaas ma odhanna mogtahay laakiin sheekadani mar dhow way soo afxidhmaysaa way dhammaanaysaa dulmiguna wuu dhammaanayaa qof walbana xaqiisuu helayaa insha allah ma fahantay aadiyaad dulmina ma sii socdo xaqaa mar walba imaada ilaahayna xaqu leejiya laakiin qof walba iyo qowmiyad waa lagu eegaa intay sabri karaan ma fahantay afarna wax badan bay soo sabirtay soo waxaad garatay maayo mid shaqa laga eriyo mid maxkamad lasoo taago isagoo wax sameynayo waxaasoo dhan way dhammaadeen maanta dowladdu ku fashilanta iyagaa is wada haysta oo kuwii ay seediga iyo gacalka hayaan maxkamada is wada saaraya waxa weeyaan dulmiga iyo gardarada ilaahayba kashifa ilaahayba ilaahaybaanawaataan kuu sheegay dadka dulmiga ku heshiyaan kuuhi ilaahayba labadii xaqdarna ku heshiis xaqay ku dagaashaabay soomaalida tiraahdaas waxaad garata maa ya xaqdaray ku wada heshiyeen xaqaana imanaya afarna xaqeedii iyo dhulkeedii iyo waxeedii dhan wax loola haray ma jirtaan kuu laakiin waxa usoo socota farxad weyn ba usoo socota farxad weyn reereen badan ya iyo cafur sida oromo oromo in badan iyagamas la haystay waa kaa maanta labada ixtiraamayabaxeen waa laka baxe of course adduunyada wax walba way dhammaadaan saaxiib dadaalubaa loo baahanyahay cafar way dadaalaysaa cafar way israacday cafar gacanta way isqabsatay ya gacama iskala qabsadeen waa one people one nation waana dad fiican cafar hadday jabuuti qabsato oo meel walba qabsatana sida maanta dadkan iskuwada cuneen oo maalka iskugu wada cunda iimaan leh oo sharaf leh weeyaan jabuuti waxay ka dhigi doonaan dubay way ka darnaan doontaa saaxiib dubay ma aragtay wallaahi oo billaahi way ka darnaan doontaa jabuuti soo waxaad garatay mahayn
ياه صح صح إيمان أو شرف أو دين أو وح قبطان ويان أو حير قبطه هذه كتاب كيزيو دين تلاقي كعب صدق إلهي كحرن ويان سو واحد قرأت معي مدر بعد ودت كي ودك ودك شو ودك كوي كنا حيان وقت مرك يهر لا أقول لك أقول دلناه وحبك النحينه وحيعني كراني وحي قادن كراني وحي جبي كران إلا قري الله يا مال الإنسان ونتد بدو قري سام وقتها أما قصر الإنسان وقتها ولا هذه لكن تدك دور كلها عيدود ويكون نحيان ودركوا ويكون نحيان ودتكوا ويكون نحيان سواء حد قرأت ما جابوتي دبي وكفي عنان دونتا وقت يربان هرك صار واحد بدن بيسوس وقت يربان well done one nation قولي وقبل نمو وين هذا ما نسا وأنا إذن سلامي أنا شقان كجراء وكاسا سلام thank you ما تنتا شو عمره وقعد صوت أقوى وعويان دلمه وحير بوشقيا إن بدن كمسي شقين دلمه أنا ورجع واحد وردو دلمة عن فرق الداية ورمرساس بالورن كراك الرد ويا بلوكاديو مرساس دم بان راك الرد بيم دي بلوكاديو كرودي رساس تركيس كريم أنا سا إلا كرود الله زين كوتشي بس مير كلامك يعني سه لكن سدام بالورن كرا رساس بانو قط على ورن إلا كرود بانو قط على ده ومال ده سرامين جوعان بيجي ده سد ده وكا حقا شيء غيري وكا dulmiga aan sheegaynay waka ha ees dulmigu ka deyn no way ha ees anagu mar dawladdu noqon baa lahayd wali dawladdu noqon karay wali ma noqon karay wali still the same ilmarada dawladda si dawladdu meen loo dhaqmo oo si xaq loo dhaqmo oo ummada masaakiinta la daayo iyo xaasaaya dawladnimada lagu yaalo lagu yiqin laakiin dawladnimadu haday noqotay war qarood baan mudunday dhaha taas ma dawladnimo عندو فيو عديتيو يو باشين اللي يري قرب عيسى يضل له هلا يبلعه اللي يري أو عنفر لقوه قوم هذاي عنفر تايتوبيا عنفر تايتوبيا يتري تجبوت عنفر وا عنفر لكن عنفر يوحى واحد لي يا عاوي واحد واحد ما أنت عنفر عديت دولة هاي سن لايد إيه رود دولة هاي سن لايد دب كانوا عند مسوق كريم والله يبان له عديت دولة يرون هاي سن لايد دب كانوا مسوق كريم ودولة لا أنت واحد دب كاسو دنو قوة لو عجب يا ولبنا دول كين هدانا نسيني سيدنا اني غيالينا دول كين هدانا نسيني تجور سي قبسنا هدانا دول كين هدانا بل عندي دايغا متى مسكرا اونلاين هو مسلم ولبنا وات كان مسلم اونلاين هو مطر هو امه مسلمنا توريا كل اللي بقوله هو ورا له السلام عليكم عمرو ها عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما يمغلي ساعة هذه يا ما في عينيه أطلق ما في عينيه والله ما هي يمك أنا أوكي يمك أنا وحاجة يا رمل وحاجة أطلق وان مغادي وحاجة يا دمان ضدك عن فريد إيه ورا الله يا رمضان مبارك عيدنا وينو سو سوتا ورر فرحد لينا وإيمان يا دمانتو سلام يا ددك سوماليده ميشو كجيرو وان سلام يا سمرون علي وان سلام يا عنفر علي وان سلام يا اكيشدا عريسان اي رير خيغا ان او سو ودينا انو عنفر نوقونو وا لايغا اقبل ابلكيشن كا سوماليمد وان نوغا بخاينا مر با دو عيسى ميشو كجيرو جار سوتشدا سوماد غران ان دد dadka ballan talay ee liduinka ee ma aragtay wanaagsan ma noqono ku fiireyna si baan aniga jilibkayga bilaa ee fadayga degan ee ogaanayaa ku qodi waayay haye waan ka guureyna meesha okay haye waan soo noqonayna xaq haye saynabna way hadashay adna waad hadashay aan wararka ugu dambeeyay calaacal ku xukun badan yahay ciisa عن فرط ما أنت ما هذه لعيبة جوكتا الحمد لله هاي مركع أن إذا كان مقاشا ورييا شو دي أن كواي صوك حيثين وقادين ويب سايت يو فرنجين أيا كليبية سو دياريي هاي وقورتين صوري صوقاتين هاي أن دواري جيبة بو صعودة هاي واسكار كورران تهاي أو إذا تهاي أن لقرنينين عن فرط باتوش لغا ساري ويبي يا واش كتلابه يسرال وكابن هيدان او تغري ادمودو
وعنفر بالله لقى ساري عيد كعنفر بالله قد جي ولا على عليا وحنا وان لقصو دولي عم بفعية عديتي بقى معرفت إنه هاينا يا من اللي كي مادين هاين قف أو تببرن هاين وحبي آخرين دمر بالله وريت هاين هاين وحيلا عديك هوي مركع وريسك تذكر لقى قاضي سكة ديسايا الله وريستا ما ها إن لسو كوتش قريو أو لطفر أو ليده وحاسا لقويديني أدوكونا وحاده كاسي ما ها ورئيسي هاي دومر عيسى عبا الله ورئيسانا يا وينتو هذا الكوكا خلطمي بيلي ده إلا حيسي هاي من هو ذي تقال لم يشيرنا عنفر عنفر حيسي حيسي من معا عنفر كيي سيلا عبي بنت انت على هاي مع عيسى حيسي من تشوكا مع عنفر بهالكا تشوكتا تقال كون هاي ها لماذا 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 إلا أبغى إلا تجرجو تشقير وهاي كبيلية هو الذي يضط قدر شقير هاي لقي إريو إسنين لقي إريو وما تاقع يعني هاي فرط وقت بيسوق يعني هاي عن فرط وحلوص هاي أفر أضي أردوني قاطع ومرك واحدة عام بميت كنت سوى جيتان ورانا يمكتك أنا مكتك للدلالة يا هاي أو ما ميت كيبا لإيسان يا وحوين عيسى وحلي لي عن فرنا قال الله أطلين ده مقطع إسكاكي أنا سيدو حيركوا لكن تدك محل يقول لي إني كدي لي هدو دولة ده أشقى يودريس إلى هاي وإن دريس قال لك دكان وإنه شل تكام ما ها تدك بعديها ها دستو حيركوا هوا وصلوا حيركوا هوا يدها أوكي مدة كلام مقطع الله بحياة ما معيسة بحياة بنك باب بحياة بنك جين عمر جلاب بحياة آه ما قرأتي؟ هاي. مدد كاسة إسلام لما يعني أوتشان هاي عيد ااا رمضان عيد الفطر ماشي اللي قلت كان دونه إنه قادان دونه يا. مدد كاسة إسلام لما أوتقانا. استغفر الله. إسلام لما بترتاه إسلام لما إسلام لما دوالة سكشن تاون أفكو أفكو بركي. قاتي إيشان إيو طبعا قرب أو قوان أو كلا دقي. وإيشان إيو طبعا تكمل دونه يعني. إنه كأو كلا شر شرعي. مياد إيش هيك إسلام إسلام لما كترن إسا. سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم ايتوبيا او بريدكتي اي دغالبي جيرين اسيار قمال لو ود واحد لو خولي عنفر با لي سوبي تقريبا هوبيي ددكي دغالبي يا هاير لا عنفر با هاير ددكي ايتوبيا ايتوبيا ددكي لا دغالبي يا عيدنكا او دغالبي اسيار وحاي هاير عنفر با هاير نوقتي ما دور تاع عنفر با جيتا عنفر ايتوبيا انت هوبيسا ايرتريا كورغينيسو يا عنفر ايرتريا اي هوبيسا اي كورغينيسو ايتوبيا لبدا سا جيري لبدي با اسرائيل عيسان حارك بقى كده مالي. We don't have a diaper, please. Diaper ما هي نانو قانو حلو عيسي. كل كورا اللي اسكفر ديا. أيه.
labadiba way israaceen labadiba way israaceen walaalnaay bay yiraahdeen annaga ka talinayna annaga wax qabsanayna xitaa awl arbaba khatar ku jira haduu jeex jeex yiraahdo ma aragtay waa laga qaadayaa meesha awl arbaba ma aan dikarabe awl arbaba ay awl arbaba uu raacay uu raacay uu raacay ma aan dikarabe dadka ka taray ma garad aadiyan nimankii cagdeer ee hanjabayey eelaha saddex kun oo lii booliis baan geyninaa weraarday mays weydiisay waabaladaranayaakiisoo banaan fadhida oo bilaa ceel ah oo reerka iyaga oon ceel lahayn oo dhoowada biyaha ka cabta oo banaan fadhida oo budad haysata waa budad maha aake ayay ku dhici waayeen markaasay doonayaan inay dream iyo gamekan lagu ciyaaro gamemkan ciyaalku ciyaaraan soo maad arkin ay askarta noqdaan ay wax laalaayaan that's not the game you can play with the afar people gamekaa maaha ciyaartaad canfarta la ciyaaraysaa waxay haystaanreal bullet the real people maaha dad afka ka nool nin canfar oo halkaa intu sida cumar soo fadhiisto odhanay waxbaan dilaynaa wallaahi bayna jirin waxay samaynayaan way sameeyaan masamaynayaan way qarsadaan taariikhda canfareedaaqaanaa canfar bay yidhaahdiin annagaa wada degnay yidhaahdiin annagaa islayn yidhaahdiin soo helaan maalin keliyo canfari dagaal soo qaaday oy kaga horreysay gardarada one day cara soo helaan abad lama helay lama helay canfar markaama waxaad su difaacdeen xabada aad ridaanba ay qof ugu dhacaysaa miyaa lagu haystaa dee ha isku doonanin waa taa wax lasu haysta why you confront the sharp shooters why aad iyo aad kolka imiga anagu waxaan leenahay kolley waxaan aniga cumar waxaan ka hadalaa canfar dulmiga lagu hayo iyoaan labadeenu ka hadalaa dulmigani maalinba maalinka ka dambaysa wuu sii ziyaadayaa wuuna sii socdaa oon arkayna lagama joogsanayo laysma waaninayo lama odhanayo war ummaddan bal waa ummad muslime ee handayno oo bal aan maaragta xag yani aanu fadhiisanno xag nabadeed abadan marna ma soo geliyaan maabkooda dulmantahay eritrea aanu ma garanayo baaditaan baan ugu jiraa still I don't know about eritrea to be honest with you way ku dulman yihiin federaalka sida loo qaybsaday ministerada imise ku leeyihiin gabadh baa waa gaashaanniga mar laga dhigay nala hor mermariyey zero waxay ku leeyihin baa iskale scholarshipka imise ku leeyihin scholarshipka imise ku leeyihin marka dibadaha loo soo diraya maraykanka iyo dhulka loo soo diraya zero ka jabuutina waxba kuma leh ethiopiana waxba kuma leh waa dad masaakiina oo la dulmiyey yaanabenlaysukowde mushaharkaaga dad canfara tahay oo mushaharkaaga uu wanaagsan yahay uu ku dhadhow yahay laba boqol oo kun saddex boqol oo kun meeshaa doonto ka shaqee waa inaad masaajidka iyo gurigaaga u dhaxaysaa oonad xitaa canfarta ka dhuumataa haddii lagugu garab arka adoo canfarta wax siisiinaya you gone markaasaad adna axmed bashiir oo doonaysaa adna waxaa doonaysaa inay hadlaan oo ay yidhaahdiin waanu kacayna maaha nin cabdalla la yidhaahdo last namekiisa kuuma sheegayo sacramentu joogaa gabadh soomaaliyeed buu qabaa waa nin canfar ah hal milyan oo faran buu qaadanayey meel saru ka shaqaynayey iminkana halkan halkanuu yimiday meel saru ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka california madaxda ugu sarraysa ee xagga bajetka ku jiraa waa economist hal milyan baa laga qaaday oo faran bishii ah waa shan kun oo dollar wuxuu yimiday meel uu samay boqol iyo konton kun oo dollar firi ilaahay markuu arsaaq ku siinaayo ortu way garanayaan qofka aan ka hadlayo vacation buu ku jiray lake tahoe meel ninka taajirkiina uu booqan karo ayuu joogu motel isagii caruurtiisa uu vacation u yimiday soo maad garay dadkii lasoo eriyey ee ay haddaba moodayaan ciisuhu inay dhinteen weli way nool yihiin main bay ku nool yihiin
waxay joogan maanaa California, waxay joogan Houston Texas, ka kala soo hadlayo, waxay joogan Dallas Texas, waxay joogan maanaa Minnesota, meel kastaay joogan iyaga oo mid ah. Aan farma waxa lagu haystaa why aan u noqoteen United oo mid u noqoteen. Oo isku diin ah oo luqado isku luqad ah oo luqado kala gedisan oo derisyadoodana yaqaana ninka ciise muxuu yaqaanaa gumaystay iyo in yaroo af xabashiga ninka af carabi uu diinta ka keenay afkiisa canfareed faransiis xabashi tigraay afka guraagaha af oromoga af soomaaliga intaasoo dhan buu yaqaanaa maxaa waxa weeyaan dad jacaylka iyo diin jacaylka iyo deris jacaylka weeyaan deriskaagamaalintaaslaynaysa afkiisa ma baran kartaa ma baran karta sababtaasisuafcanfarka u baran waaye afka canfarta way wada degan yihin maxay baran waaye waa wada degan yihiin sideed ku baran markaad soo dhaqaaqdaba haddii lagu ha waa weerar markaad wax weeraraysa unbaad soo socotaaye adoo soo socdo wanaag wadaba lama arage sideed ku baran kartaa ma baran karays program waran run wey waa kootaraban iyo xoolo dad iyo xoolo canfareed mooyaane wax kalo ay yaqaanin miyaad garanaysaa war waxa weeyaan raqda soomaad arkin marka uu libaax u dilo uu ugaanda dilo miyay qaybsadaan masixaqay u qaybsadaan may wax alla waxay qaybsadaan mwalba intuu doono ayuu qaataa iyagii baa dhinaca iska qayna welibana ciise waa sidaa dee aadiyad canfar inay ka dul eriyata mooyaane ma ina loo banneeyo adda dhinaca ka xun la yidhaahbay filayaan ma filayaan afarta sanayaa laga waayegraafiga daawo libaaxu markuu neef dilo sida ay ugu soo ururaan xunaan ay kuwa kalena u diidaan ciise is same like that hamarkaakeliyay meeshaa ku heshiiyeen waxa weeyaan ogaadinka ogaadinka isagoo qayliyaya ka eriyada marmar kaasu bay la heshiiyeen lama heshiinayaan marka waan kaa baxayaa shaqaan ku jiraa kusoonoday meel kulul baan joogaa anigaba networkuga yara xunya networkaga yara xun in yar insha allah waxaan leenahay kolley anigu kuma sii raagayo cumarow aad iyo aad baad u mahadsan tahay anagu waxaan leenahay adaraasaad joogsato inta canfartan informationka haynin war guul iyo gobonnimo iyo gacantiinaa sarraysa ku dhe they are the upper hand is for afaris who is crying these days aad iyo aad way guuleysan doonaan insha allah way guuleysan doonaan oo waxaan leenaha anagu canfari way guuleysan waayo dulmigii baa ka batay dulmigana kula qaadan karayo la dhegeysan karayo ma aha waxaan leenahay ummadda maaragtay aqligow saaxiibkii inay ummadda canfareed ay u hadasho oo isgarab taagto yaan anagu ku boorinaynaa soomaaliyay maqla waad wada maqlaysiin dullanka intaa leeg yaa wada ciisa wada iyaga oo dowladnima sheeganaya oo madaxtooyadii haysta ministaradii haysta ciidankii haysta booliiskii haysta iyo canfar wax alla waxay u ogol yihiin natin stiil ay rabaan dhulkooda inay sii boobaan war asalaamu calaykum kolka soomaaliyay ogsoonaada dulmigan arka war ka hadla wardhaha ummaddan hala daayo waa ummad hala siiyo oo hala daayo iyaan anagu leenahay taasan leenahay ilaahay inaguma qabsanayo wayna guulaysan doonaan kolkay guulaystaan iyaa la arki doonaa waan arkaynaa in loo soo ururiyey wax ma aragtay magac canfareed sheeganayo oonan naftoodana u hadli karin canfar baa la dulmay ma odhan karaan waxay eegayaan only jeebkooday eegayaan iyo lacagta mushaarkee la siinay they don't care about canfar wixii kudhaca ku dhaco canfarna saasa ku dhacdo ama qaruurdii ha muddo canfar bariiskeeda ama ha noqdo kotraban ama milixdeeda laga qaato they don't care iyagu waxay eegayaan mushaarka yaree laga siinay halkaa
لكن waxa iman doonta ku dhici doonta aniga yaan hadda si sheegay ta ku dhici doonta waxay ku dambayn doonaan dameer rar gabay oo maareeyay waraabo loo dhigay ku dambayn doona nimanka maanta masuuliyinta ee dadkooda u hadlayn ee dadkooda u dhaqdhaqaaqayn ee xuquuqda dadkooda u hadlayn waxay ku dambayn doonaan dameer rar gabay bay ku dambayn doona taas aanu leeyahay dadkiina u hadla dadkiina isgarab taaga taas aan leena waa ma nahayno laakiin waxa leena war dad noqdo oo ma aragtay ka dhidhiya dhibaatada war aan farway dulman tahay dulmiga laga daayay dhaa oo fadhiga ka tan way dulmi way dhaafay tare ma dulmi waa dulinnimo tan iyo ma xagee laga arkay dad rasaas inta lagu furo leeyahay qorodaan midhiidha halka la dhaafay la war isaa la gaar rasaas la gaar de rasaas taas aadiga way kugu soo socota kanin baa raisul wasaara sheeganaya kanin ministerka sheeganaya rasaasta walaalka lagu tuuray adigana way kugu dhici taa ogsoono rasaasta walaalka lagu soo dilay dadna way ku dilay oo maxayna ku dilaynte adu maada sibira arsaas walaalka lagu dilay dadna way ku dilay walaalku loo xiriyo soo qoyso waxaan u leeyahay wataa haddaad maanta ka hadli weydaan dhibaatada canfareed iyo dhibaatada canfar lagu hayo ood maartay ka dhidhin weydaan inigana berri bay idiin taalaa berri halkaa umad galaysin nigu ama minister aw ama dibita aw ama waxa doonaa berri adigana taawn baa kuu taal ha walaalka sida loo galay umbaa adigana lagu galay wax kale lagu sameyn mali war wax baa waan ka yar baxayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh